kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin ba halkan waa daa'uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabahan idin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in askar badan oo ka mid ah 11 loogu qaaday dalka Eritrea ay geeriyoodeen goorma ayay geeriyoodeen maxayse u geeriyoodeen xogtan ayaan idin kula wadaagi doonaa sidoo kale waxaanu daawadayaal idin soo gudbin doonaa agaasimaha aad naba sugada iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo wali isku shaandheen ka dhex wada hay'adda NISA tallaabo curyaamin karta howlaha shaqo ee NISA ayuu hadda qaaday Mahad Maxamed Salaad maxay tahay tallaabadaas iyana xogtan ayaan idinkugu heynaa waan idinkula wadaagi doonaa wararka kale ee aan daawadayaal idin soo gudbin doonaa waxaa ka mid noqon doona musharrax ka mid ah kuwa u taagan xilka madaxtinimada dalka Kenya oo ballan qaaday in caasimadda waddanka Kenya oo ka dhigi doono magaalo Soomaali ay degto halkee ayaa loo qorsheynayaa caasimadda waa kumase murashaxaas iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay askar badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar ugu maqan dalka Eritrea muddo sanado ah iyadoona hadalheen badan ay ka taagneen muddooyinkii ugu dambeeyay askartaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaya dib u soo celinta askartaasi isagoona socdaal ku tagi doona magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea halkaas uu kula kulmi doona dhigiisa dalkaas Eritrea ee kaligii taliya ah siyaasi fowarki afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar ayaa markii ugu horeysay sheeciyay in ay dhinteen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea afhayeenka oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in aysan jirin ciid uga baahi badan dowladda Soomaaliya 5,000 oo askar oo ciidan tababaran ah isla markaana dhowaan dalka dib loogu soo celin doona askartaasi waxa uu tilmaamay in ay dhalinyaradaasi qaarkood ay dhinteen isla markaana ay ka warqabaan waalidiintooda kuwa geeriyooday iyo weliba kuwa nool isagoona sheegay in dhalinta qaarkood ay si caadi ah u dhinteen kuwa qaarna ay tababarka dhexdiisa ku geeriyoodeen askar badan oo gaaraya 5,000 askari ayaa tababar loogu qaaday dalka Eritrea xilligii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo askartaas ayaa war iyo weliba wacaal laga helin tan iyo markii tababarka loo qaaday iyadoona waalidiinta dhalay askartaasi qaarkood ay muddooyinkii ugu dambeeyay banaanbaxyo cabashaa ay ka dhigayeen qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay Muqdisho ku jirto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha horyaal arrintaasina waxa loo helo isla markaana askartaasi uu dalka dib ugu soo celiyo xilligii uu ka mid ahaa mucaaradka dowladdii Farmaajo Xasan waxa uu ku celcelinayay in uu wax ka qaban doono askartaas Eritrea loo qaaday dalkana dib ugu soo celin doono waa haddii xukunka uu ku guuleysto oo loo doorto hadda madaxweyne ayuu Soomaaliya ka yahay welina ma muuqato tallaabo cad oo uu dowladdiisa u qaaday dhanka iyo dalka Eritrea si askartaas xogtooda loo soo helo laakiin waxaa jira macluumaadyo hoose oo tilmaamaya in askartaasi loo haysto lacag madax furashaa oo gaarisa $10 million oo dollarka Mareykanka oo uu ka doonayo madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi fowarki dowladda Soomaaliya haddii lacagtaas dowladdiisana loo gacan geliyo askartaasi dib loogu soo celin doono dalka askartan ayaa waxaa la sheegay in laga qoray guriga Habarqadiija ee NISA iyadoona markaas kadib loo qaaday dalka Eritrea hayeeshee xogii ugu horeeyay soo baxaya waxay sheegayeen askartan in laga dhaadhiciyay in loo qaaday dalka Qatar oo halkaas tababar lagu siin doono kadibna ay ka mid noqon doonaan ciidanka ilaalinaya ciyaaraha heerka caalami ee koobka kubadda adduunka waa koobka World Cup-ka oo isagu dhowaan dalka Qatar ka dhici doona laakiin sida muuqata askartaas Qatar lama geyn ee waxaa la geeyay dalka Eritrea oo aysan filayn dalkaasna waxaa ka taliya kaligii taliye aan naxariis lahayn hay'adda NISA wararkeeda haddii aanu eegnana xogo cusub ayaa waxay ku soo kordhayaan isku shaandheen uu weli wado agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan agaasimo Mahad Maxamed Salaad ayaa ilaa iyo hadda sameeyay isbeddello kala duwan oo gudaha hay'adda ah waxaana uu magacaabay xubno badan kuwo dhowrana xilalka ayuu ka qaaday waxaa cusid mudan qaabka hadda uu isku shaandheynta u wado Mahad Maxamed Salaad inay curyaamin karto mustaqbalka dambe sii shaqaynta hay-adda NISA maadaama qaab qabiil lagu xulanayo qaar ka mid ah shakhsiyaadka xilalka NISA loo dhiibayo ilaa iyo hadda xubno ayaa xogaha la helayo ay sheegayaan in xilalka laga qaaday kuwa kalena waa la magacaabay kuwa si official ayaa loo ogyahay kuwana si hoose ayaa xogahooda loo helay xogaha dad kale leh waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Cabaas Yacquub waxaa la sheegay in loo magacaabay kaaliyaha maamulka ninkan waxa uu ka soo jeedaa beesha daarood
sidoo kale dadku beel ah mahad maxamed salaad ayaa xilal muhiim ah iyaguna looga magacaabay sidoo kale kuwa xasan sheekh maxamuud iyana ku beel ah ayaa xilal loo dhiibay hadii aanu seegno dadka kale ee xogu ay tilmaamayaan nin lagu soo koobay cawaale magciisa balse ku magac dheer barfasoorka ayaa loo magacaabay kaalinka waa kaalinta xafiiska taliyaha waxaan uu ka soo jeedaa beesha uu ka dhashay mahad maxamed salaad agaasimaha nisa sidoo kale maxamed kaafi ayaa isna loo magacaabay kaaliyaha warbaahinta isna waxa uu ka soo jeedaa jifada uu ka dhashay mahad maxamed salaad sidoo kale xamdi xasan ayaa iyana ah taliyaha hay-adda nisa ee garoonka dayuuradaha ee magaalada muqdisho iyana waxa ay ku beel tahay isla mahad maxamed salaad sidoo kale dadka kale ee xilalka loo magacaabay ee xogu ay tilmaamayaan waxaa ku jira nin lagu magacaabo aadan dheere oo loo magacaabay kaaliyaha ciidanka isna waxa uu ku beel yahay oo uu ka soo jeedaa beesha uu ka dhashay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaa ka mid a dadka xasan sheekh maxamuud ku beesha ah ee la magacaabay muxudiin warbac oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nisa ee gobolka banaadir waxaana ay warbac isku jifo usan yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxaa ka mid a dadka la magacaabay doctor cabdulaahi cabdiraxmaan isna waxaa loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka waxa uu ka soo jeedaa beesha dirta koonfureed xubnahan oo ku dhow 10 xubnood ayaa waxay ka mid yihiin xubnaha iyagu xogu ay tilmaamayaan ee mahad maxamed salaad uu magacaabay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay inkastoo si weyn isha loogu hayo isbedelada soconaya haddana hay-adda nisa gudaheeda waxa ka socda ma ahan wax si fudud lagu heli kara maadaama la kontrolay ama la ilaaliyey inay bannaanka uga baxaan xoogaha hay-adda nisa oo ay markaas iyadu ay hoosheeda wadato taliska uu hogaaminayo mahad maxamed salaad mahad salaad ayaa tan iyo markii xilkan loo magacaabay waxa uu isagu ahaa mid isha ku hayay in uu qoorta ka siibo dhammaanba dadkii ka tirsanaa taliskii hore ee fahad yaasiin uu maamulayay lama oga xilliga uu soo gabagabeyn doono isku shaandheynta uu ka dhex wada gudaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad laakiin dad badan waxay u arkaan inuu yahay nin ciil qaba oo fursad u helay inuu aarguto ugu dambeenna dalka kenya waxaa loo diyaar garoobayaa dhowaanahan doorashada madaxtinimada ee dalkaasi qaar ka mid a murashaxiinta ayaa iyagu tegaya meelo kala duwan oo dalkaasi kenya ah ballanqaadyo cajiib ah ayay qaarkood sameynayaan murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka kenya ayaa weli iyagu wada ololahooda xooggan oo ay ku raadinayaan codadka iyo kalsoonida dadka reer kenya xilli la filayo bisha agoosto ee sanadkan 2022 in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada guud ee madaxtinimada soomaali ku dhow 1 milyan oo qof ayaa sanadkan la filayaa in codkooda ay dhiibtaan ayna wax ka doortaan madaxweynaha cusub ee kenya waxaa musharaxiinta tartamaysa ballanqaadyo ay u sameynayaan bulshada soomaaliyeed ee kenya degan si codadkooda markaas ay u helaan murashax madaxweyne ayaa isagu waxa uu shaaciyey haddii xilka madaxtinimada dalkaasi kenya uu ku guuleysto ballanqaad uu sameeyey kaasi oo ah in uu soomaalida kenya u soo wareejin doono caasimada dhulkooda waxa uu sheegay murashaxan in bulshada soomaaliyeed ee kenya u dhalatay ay la kulmaan dhibaatooyin badan aysan qabin bulshooyinka kale ee kenyaanka waxaas uu ballanqaadin wax badan uu ka qaban doono dhibka sida gaarka loogu hayo dadka soomaalida murashaxan ayaa sidoo kale sheegay in soomaalida ku nool kenya uu siin doono abaalmarin qaali ah uuna caasimada kenya u rari doono ama ka rari doono nairobi una bedeli doono magaalo soomaalida ay ku badan tahay oo dalkaasi kenya ka tirsan murashaxiinta kale ee codadka xilalka madaxtinimada kenya raadinaya waxaa ka mid ah rayla odinga iyo william ruto dhankooda sidoo kale codad waxay ka raadinayaan bulshada soomaaliyeed waxaana ay ballan qaadeen in waxyaabo badan ay qaban doonaan una qaban doonaan soomaalida kenya haddii codadka markaasi ay siiyaan soomaalida dalkaasi ku nool kuwa u dhashay kenya iyo kuwa kale ee iyagu qaxootiga ah dhammaantoodba waxay haystaan fursad ay codkooda markan ay ku siin karaan qofka